bal ka waran daawade hadii adigu oo ku qarqoomi biyo oo naftaadu ay halis ku jirto ay ku badbaadiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drone. السلام عليكم طاوله كسو دوو تطبات كان يا برنامج كيني تكنولوجيا تا يا تطبات كود قد اوتان برتا كلنا هاي فيسبوك يا برتي يوتيوب كامبراسر.com مغاينا وا سكري فيصل عقف قدب كان كواد يا تطبات كان وحنا كغه هلي دونا شركه سو سارتا غواديده كورنتده كشقيا اي تسلا او دونيسا اني سوق دي وغا سارتو 80,000 او كميدا غواديده جوغا دلكا تشاينا شركه ayaa sheegtay sababta ugu weyn ee ay uga saarayso suuqa ay tahay laba sababood oo ugu horeeyso in systemka uu ku shaqeeyaan gawaadhidoodu ay noqdeen qaar dhibaato ku keenay bateriga gaariga taas ay doonayaan inay u hagaajiyaan si bilaash ah sidoo kale waxay sheegeen inay doonayaan sababta ugu celinaya suuqa ay tahay suunka gaariga ama seat belt-ka oo ay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan dhinaca xirashada iyo sidoo kale samaysankiisa qodob keen labaad waxaanu kaga hadli doonaa shirkad laga leeyay dalka Hindiya oo soo saartay qalab lagaga hortagayo isla markaana lagu baarayo xanuunka kansalka ee ku dhaca naasaha qalabkan ay soo saartay shirkadu dhawaan ayaa ku shaqeeya garaadka macmalka ah ama artificial intelligence kaasoo ah qalab ogaanaya si fudud xanuunka kansalka inta aanu ku dhicin qofka qalabkan oo sameeyay video iyo sawiro ayaa lagu sii ogaan karaa xaaladda qofka taasi oo laga hortagi karo intaanu xanuunkaasi ku fidin ama waanu jirkiisa ku wada baahin qalabkan ay shirkadu soo saartay ayaa sida ay sheegtay qiimahan ka jaban isla markaana ka horumarsan kii hore ee lagu baari jiray kansalka oo la oran jiray mammography qodobkeena saddexaad iyo toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa drone ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo badbaadinaya qofka naftiisa diyaaradahan ayaa qofka ka badbaadinaya markasta oo uu ku qarqoomo biyo sida ay soo saareen maxadka Ingiriiska ee la yiraahdo National Royal Lifeboat ayaa daraasadiisii 2012-kii ku sheegay in 3,000 oo qof laga samatay bixiyay biyaha dalka England balse 100 kamid ay ku dhinteen taasi oo laga hortagay darteed in loo sameeyay diyaaradahan oo ah qaar aanay biyuhu karin ama biyuhu aanay gelin ayaa badbaadinaya qofka marka uu badda ku qarqoormo iyagoo u tuuraya qalab ku samata bixinaya sidoo kale qalabkani waxa uu qofka ku simayaa inay soo gaaraan ciidamada ilaalada xeebaha oo ka badbaadinaya guud ahaan qofkaasi diyaaradan ayaa ku shaqeynaysa garaadka macmalka ama dadsameega ee loo yaqaan artificial intelligence taasoo automatically ama isla markiiba ogaan karta qofka ku qarqoomay badda iyadoo u tuuraysa agabka sababta bixinta ilaa inta laga soo gaariyo qodobada qodobka iyo qodobadii kale aan ka soo sheekeynayba waxa ay toddobaadka iyo tiknoolajiyada iyo barnaamijkeeni usbuucan maxaa sa jeclaan lahayd taawade inaanu ka hadalno toddobaadada dambe ee nagu soo aadan barnaamijkan iyo barnaamijyada kale tiknoolajiyada ku saabsan ee aanu soo gelino bartayada Facebook-ka emrasa.com faallada nagu reeb wixii aad hayso.